midnimada soomaalida annag waa nagu beeran tahay cid noola qimaysaana ma jirto cid nagu hanuuninaysaana ma jirto wax badan baanuna hadda ku seegnay wax badan yaanu ku seegnay caruurtayadiiba xabsiyada ku jirta laascaanood qura maahe xabsiyada burco iyo mandheera iyo hargeysa caruurtayadii iyo haween jilicsan oo qaarkood iyaka oo markaa uur leh xabsiga la geeyey hadda xabsiga ku umuleen war waxaas waxna soo maray maa wax ummad soomaaliya iyo dad islaamihi ay dadkooda ku sameeyaan maa wixii soo joogta ka dhacay dhibaatada aanu hadda ka boganaynaana waxa weeye waxaad dagaalka meesha aad la timaadeen iyo waxa aad haysaanna waa ognahay dhibaatada ay keeni doonto dabka aad ka hurinaysaan ee ka shidaysaan sool iyo sanaag iyo cayn hadda wuxuu ku dambayn hargeysa iyo burco iyo berberiyo gabiilay oo aan ahayn annaku inaanu rabno dabka inaanu shidne idinka dhexdeenaynu ka dhic ciddii isle alliance baad hadda ku samaynaysaa magacaas oo dad kale aad ku gumaysanaysaan ma suurtoobayso ma ogolaanayno haddaan mid nagaga hadhaynin waxaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa waroy soomaalinimo caruurteennii oo hadda aan ahayn sool iyo sanaag iyo cayn kuwooda laa kuwii soomaaliyeed waxaa cunaya libaax badeedka badda cas iyo Mediterranean-ka la rabo inta North Africa doonyo yaryar laga raaco in Yurub la galo hadda ciyaal ka baxsanaya intay iskuulla ka baxeen qaarkoodna jaamacadahan sakagoyska hadda noqday ka baxeen yay shaqo ilayn looma haye hadda doonyahaasay fuulaan war idinku wiirsan mayno oo dhibka idan haya waa ognahay annana waana dhibaya war armay fiicnaan lahayd in caqli la isticmaalo oo shaydaanka layska naaro oo laysu yimaado oo hadda annagu waxbaba kama qabno sida aan lahaa laba maamul buntlahay midna khaatumo hadda qolyaha kanu degmooyinkay degaan waa naqaan iyana waa yaqaanii war kuwoodaa intay ku ekaadaan in la wada hadlo oo waxa inaga dhexeeya danta inoo tahay in laga hadlo hadda baayac mushtarka dakhliga ugu weyn ee somaliland soo gala berberuu ka soo gala xoolaha ka baxa soomaaliya oo dhan baa berbera ka baxa hadda inta tan ismaamulka soomaaliyeedna xoolo badan ay leeyihiin yaa ka baxaya berbera arrintaas dhaqaale ha noqoto siyaasad ha noqoto mid walba meel bay xolaadu gaadi aan laysu turi doonin aan waxba la xeerin doonin ee muxuu ahaa haddii sida hadda annaka iyo maatadayada loo gelayo hadda adkaysanku limitun buu leeyahay marka waxaan rabaa oo jeclahay dadka reer khaatumo ee dalkan ingiriiska ku nool khaasatan midlandska aagan magaaladan birmingham coventry bristol cardiff waxaanb